السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضي الكسو دو هذا برنامج كني دبلوماسي. دولد جرمال كوحي هيد مركا إن غطاع ونادة دلك يوكرين دولد لبادة سيسا دلك هوبابك وقوبادن وحانكوه الرئيس دولد مريكان كوكيليا برساقو بربادن هاتن وحي شكوه انجليين دولد جرمال كو إنهاني دلك هكوادن وحا ونادة برساقو كوه ولانتا سيدة وقا أرقوصان لهي دولد الروشكا ويدو جبيسي دلك جرمالكا دقال وينيه لبادة دونكا. دولد جرمالكا يا وحي هيتي أدونكا كوصوا في لبادي دقالي ووينا كلان أهاكي كوادي يكي لباد ما أهن دولد جرمالكا ميسي توسو ورباهين توويش يجي كرتا إني كأرسان يسو دولد ما داما هوريب اللوغوش يجي إنانا أرين تاكا هدلي كارين دقال وينا ياشي أدونكونا يا هايين كواكو يمي دانداسي قدالكا جرمالكا چانسا لورك دالكا جرمالكا يا دوانتان ميل مريي تدواب بغولو مليين أو إيرو أو هوين عصوب آه. marka la isku dardaro tan iyo markii uu dagaalku ka bilowday dalka Ukraine dawladda Jarmalku waxay faraha u gelisay Ukrainiyinta hub lacagtiisu ay ka badnayd 5 bilyan iyo 400 milyan oo dollar waxayna sheegtay sanadkan inay gaarsiinayso lacagta adduun lacageed oo ka badan 10 bilyan iyo 500 milyan. Wasiirka gaashaandhiga ee dalka Jarmalka Boris Pastorius waxa uu sheegay isaga qudhadiisu inuu la yaaban yahay sida hagar la'aanta ee dalkiisu u garab taagan yahay Ukraine. waxa uu sheegay lacag badan inay dawladdiisu siisay dalka Ukraine. haatan waliba chancellorka dalka Jarmalku uu ballan qaadayo inuu kaaraha casriga ah loo yaqaan Liebherr labaad ugu angelinayo Ukrainiyinta. chancellorka Jarmalka ayaa ku macneeyay arrintan inaanay ahayn mid u gaar ah dalka Jarmalka balse dawladda Jarmalka looga baahan yahay inay garab istaagto saaxiibadeeda ay ku wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay inaanay dawladda Ruushku qorsheyn inay dagaalkeedu ku ekeyso dalka Ukraine balse ay doonayso inay gebi ahaanba si iyo si kalaba u qabsato qaaradda Yurub. Rodig Kouster oo isagu ka tirsan xisbiga mucaaradka ee CDU waa xisbigii ka arrimin jiray dalka ee Angela Merkel horena uu ahaa korneyl ka tirsan ciidamada Jarmalka waxa uu sheegay in dawladda Jarmalka iyo dawladaha gaashaanbuurta NATO looga baahan yahay gebi ahaanba inay go'doomiyaan gobolka Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka balse aan Suudin la wadaagin. gobolkan ayaa waxa uu yahay mid Suudiman la wadaaga dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO sida Poland iyo waliba dalalka yaryar ee Baltic la isku yiraahdo. go'doomintan korneelkaas uu sheegay ayaa durbadiiba loo macneeyay inay la mid tahay go'doomintii dagaalweynihii labaad ee adduunka dawladda Jarmalku la damacday magaalada Leningrad taasoo ugu dambeyntii ku dhammaatay fashil jab weynna ka raacay ciidamadii Jarmalka ahaa. hadal walbo ka soo baxa siyaasiyiinta iyo madaxda Jarmalka ayaa haatan waxa loo rogayaa inuu yahay mid ay kaga dibaaqayaan jabkii soo gaaray dagaalweynihii labaad ee adduunka. dawladda Ruushkan ay ciil weyn u qabaan haatanna ay isleeyihiin dagaalka Ukraine waxa uu idin siiyey fursad aad kaga arsan kartaan. shirkii uga furmay uguna soo gabagabooway gaashaanbuurta NATO dawladaha xubnaha ka ah magaalada Vilnius ee caasimadda dalka Lithuania 12-kii iyo 12-kii bishan ayay shirkadda guunka ee hubabka samaysa laga leeyahay dalka Jarmalka lagu magacaabo Rheinmetall oo iyadu ah mid hubab soo sameynaysay 135 sannadood ee ugu dambeeyay go'aan ku gaartay inay warshad ka furato galbeedka dalka Ukraine. waxay sheegtay warshadda inay ka furanayso meel qarsoodi ah si looga ilaaliyo duqeymo kaga yimaada ciidamada cirka Ruushka. warshadda ayay sheegtay shirkaddan inay sameynayso hubabka noocyadooda culus. waxyaabahaas oo dhan ayaa dadyowga adduunka ku baraarujiyey dawladda Jarmalku waxay waddaa inaana ahayn caawinaad balse ay tahay mid ku howlan sidii ay ugu arsan lahayd dadka iyo dawladda Ruushka. madaxweynaha dalka Jarmalka Frank Walter Steinmeier oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanu dawladdiisa ka hor istaagayn iyo weliba dawladaha kale ee gaashaanbuurta NATO iyo kuwa reer galbeedka ah caawinaad walbay u fidinayaan dadka Ukraaniyiinta. xisbiyada kala duwan ee dalka Jarmalka ayaa u muuqda inay arrintan isku wada raacsan yihiin kana siman yihiin. hadiyo goraale dawladda dalka arrimaysa markay go'aan gaarto waxa lagu yaqaanaa xisbiga ugu weyn mucaaradka inuu ka hor yimaado balse arrintan dalka Jarmalku waxay taa kaga duwan tahay gebi ahaantood waa kuwa isku raacsan. waxay ku wada doodayaan siyaasiyiinta kala duwan kana tirsan xisbiyada kala duwan ee dalka Jarmalku inay waajib ku tahay inay ilaashadaan dhaqankooda soodimaha barina ilgaar ku hayaan si ay uga digtoonaadaan khatar ay sheegeen inay kasoo socoto dhanka Ruushka. si kastaba ha ahaatee talaabadan dawladda Jarmalku ay qaadayso ayaa waxay tahay mid ay dani ugu jirto dawladda Maraykanku iyadu jecel dalalka Yurubiyaanka inay kala qayb qaataan dhibaato walba ee adduunka u geysanayso. dabcana lacagta badan ee dawladda Jarmalku bixisay waa mid ka baaqatay inay bixiso dawladda Maraykanku.
inkastoo aanay si rasmi ugu dhawaaqi karin dowladda Jarmalku haddana waxay sheegataa khasaaradii ciidamadii casaa ee midowga Soviet u geysteen dalka Jarmalka sanadkii 1945 inay ka badnayd 1 trillion iyo 300 bilyan oo dollar lacagta ayaan Jarmalku Ruushka weydiisan karin maadaama lagu eedeeyay dowladdaasu inay ahayd tii bilowday dagaalka. Daawada ma kula tahay dowladda Jarmalku waxay ku hawlan tahay inaanay ahayn caawinaad ay caawinayso dalka Ukraine balse ay tahay mid ku feegan sidii uga arsan lahayd Ruushka. Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ama mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawada aan weli kanaalka ku soo biirina fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.